حالي وهكذا عيدك مدح مرجب قارهان إيريا دا دلسان نين الشباب وبمبة توري إسلام كي بمبة توري إذا كوه عن تكو صديقين نين كي بمبة توري وانا قرال وحنا كارك دون تمحكمة دورتي إن شاء الله سيدو قد أخسي أبدا محكمة دلو قد بين دونا سيدو كلا إذا كبوليس كصومالية وحنا عن تكو صديقين هواني رك تربلا نو سجود جرا رك ميديا ها إيو ورباهين تا على ده بلاه بولشدا كوذي أبوريستا أولادة إسكور كنيسة بولشدا ولا الله أي نبض دكولا نول وحي جارة يان لباتن روح ترين تالك أو كدونا وكرة جوجنا ما هاد داهيتان أكسو داهني وحان ربناسي حداد اللوغو سيبا برب لامكا وإن ماشو كسو فرعمي لهلو تا عيدان كو حيكو قادة تيني سو قب قبيا عدو البو كيس كاس لوك كل هيد وأباو الكيسة أما كاقب قادة تي ما أنت وحق أنت كوها عيدن كبوليس كصومالية وحن هل كان كعدين إن إنسان يقول أخسيه بدل محكمة الله هرجين دونه واجب كأيلة هاي عدالة دنا كجودن دونا محكمة لها حق أقوله بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربنا إن بوليس الصومالية لو ذاك نو حالها إيو أمان كحالة مقالة مقدسه وبريان دم بتلس كعيدن كبوليس كصومالية دو كجري هول قالوا مهم وسجود أمنية مقالة مقدسه waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho inuu degan yahay wax dhiba jirin ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta siyaasada ama amniga ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay inay u socdaan waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabadiidka ay ku soo qaadeen rugta warsameen dhool halka baalooto sabanka ay kiriideen ciidankana isla markii ka jawaabidii ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen ragii iyo hubkay wateen kadib markii bacsiga lagu sameeyay ay ka carareen wixii ay wateen oo agabka u jeedaana baalootada sabanka qori aka iyo mootadaas bajaajka oo ay ku goobta ugu soo duuleen alaabtana ku soo qaateen sidoo kale ragaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanaayeen waxay ahaayeen saddex rag ah oo hubaysan iyo wadihii mootada saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay dhaawaciisa way la sii carareen hubkina waa ay daadiyeen waana lagu raad joogaa ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobaha ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya sidoo kale xalay waxa ka dhacay degmada Xamarjab gaar ahaan eeriyada dalsan nin al-shabaab oo bamba tuuray isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray waana qiraal waxaan ka arki doontaa maxkamada horteeda insha Allah sida uu dhaqsiya badan maxkamada loo gudbin doona sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tira badan oo isugu jira ragii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaada iskoorkeedisa bulshada walaalaha ay nabad ku wada nool waxay gaarayaan 20 ruux tir inta leeg oo ku dhawna waa ku raad joogna ma aha daahitaan ah kasoo daahnay waxaan rabnaa si xidada loogu siibo problemka waa in meesho kasoo farcamay la helo taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gabagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay maanta waxa gacanta ku haya ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan halkan ka cadeynaynaa in sidoo kale dhaqsiya badan maxkamada loo horgeyn doono waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doona maxkamadaha xaq u leh sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darawalada kaxeeya mootooyinka milkiilayaasha mootooyinka mooto bajaajada ee beriyahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B la isku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaar ah lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn nin walba mootada markay ka duqowdo numberkii hore ayuu soo qabanaa oo ku buuxsana taa lama suurta galayso lamana aqbali karo ama amni daradeena qayb ka tahay marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco just numberka mootada numberkeedii BL-ka iyo just numberka ay isleeyihiin bad alla cid lagu arkay just numberkeeda BL-keeda aan lahayn waa kuwa sidan oo kala abdin darada ka qayb qaata loo aqoonsan doona sidoo kale
لقى مسوا جلي كرو معمول هذا كله الدلك وعاجر قارد كذا كله كسو دي إندول كله صامريو لسوا جليو سيد هرب الله ممنوعين موتبجات عن لبو فكرين تي وعكسوا كردي إن كذاها قبلا الدلك إن تلقي سو دجيلو تلقي سو جلي عدي اللجو هلو سو جلي سا شرعنا للتيك سندونا إن شاء الله أمن الدردين قيبك تاين واقون سندونا سيد كله تلسك عيدن كبوليس كصامالي دو حيدن حقيقينا إنه كده بتاعين ياهي dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada ansha xumada baahiya dhamaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saacadii la soo dhaafay waxa si toos ah warqad loogu qoray platformiska oo ka mid ah Facebook iyo TikTok oo uu taliyaha official warqad loo diray wax kasta oo dhaqankayaga suuban ka imaanayna inaan ogolaan doonin ayagana jawaab ay soo siiyeen wixii ka soo kordhana waa idin la soo wadaagi doona waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhaqankayaga suuban waa tixgelinayna dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo caruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doono adoo dumara sumcadaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhaxtimaada waxaan ka yeelayna ma gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku amaanayeen inay door mug leh ka qaataan la dagaalanka kooxaha qabaarista oo ay difaac hor taagan yihiin ay la dagaalamayaan qabaarista qof asagii ka haray difaacaas iyo xoogaas inuu ummada Soomaaliyeed bulshadiis ugu deeqaadana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada u baahiyo ka aqbalimeen taliska booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadir ba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumay waxyaabaha noocaas ah inay soo xiraan mana dhici doonto wixii hadda dhacayna jawaabtaan ka bixin waa arkaysan sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalay baabuur ay falgeystay oo cararay taargi la'aan waay noocaas waay way badatay waxaan ku wargelinaynaa milkiiliyasha wadayaasha baabuurta magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn haddaad shaqaale dawladda tahay haddaad tahay shacab cid walba aad tahay taarga ku gaar ay dawladdu ku xaqiijisay jirin inaad isticmaasho gaadaa isticmaali kartaa taarga shacab waa isticmaali kartaa oo xaq u leedahay baabuur aan aqoonsi number lahayn magaalada Muqdisho laguma arki karo cid lagu arkana waxa loo aqoonsanayaa dambiil ka qayb qaadanaya dhibaateynta amniga inay qayb ka tahay sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba u adeegaysa bulshada waa in shuruucda markii hore anaga ay naga bilaabataa aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu beelaha Soomaaliyeed ku diray goolka shabeelada dhexe u diray daraawishti waa la dhaxgalay dagaalkii waa la damiyay way ku guuleysteen nabadayntii ay wadaan isbuucii soo socdaana warar ay la goobtan tagi doonaa warbixinna waa idin la wadaagi doonaa sidoo kale waxaan adkeynayaa oo aan leeyahay guud ahaan ummada Soomaaliyeed ugu adkeynaya in la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeedii ay ka guurtay xaraf kale buufsatay mooto jas nambarkeeda iyo BL ka nambarkeeda ay islahayn sidoo kale baarista ay sameysay qaybta guud waxaa la ogaaday in boqolkiiba laba mooto ka mid ah maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka BL ka oo islahayn taasina ma aqbali doono waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi oo ka kooban yahay mootooyinka ciidanka amniga iyo gobolka Banaadir shaqadaas loo xil saaray waa in waajibkaas loo soo maraa taargada lama bedeli karo oo inta tan ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid sababtoo shuruuca loo soo maray sharciyo jas number loo soo maray sidoo kale taargada baabuurta baabuur aan taarga lahayn ma leh taargada waxay u saaran tahay gaariga mana la xiraayo wixii hadda gudaha lagu arko waxa dambi qayb ka tahay dambiyada dhacaya sidaas darteed waa ka hor imaanayna waana lagu qabad doonaa sharciga lagu waafaji doona insha Allah waxaan idin soo bandhigi doonaa maxkamadda ka soo bandhigi doona dililkii dhacay ee la soo qabtay dadkii geysteen gacanta lagu hayo saldhigyada ay hayaan maxkamadda ka arki doontaan wixii hadda ka dambeeyay sidoo kale waxaa howlgala ka bilaaban doonaan guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kontrabaanka waxyaabaha maanduuriyaha oo haddana isbuucan gudihiisa aad idin soo bandhigi doona tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigyada goolka Banaadir soo qabteen oo saldhigyada yaala waa idin la wadaagaynaa mana la aqbali doona farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo isbitaalada iyo amniga oo wada hadal u socda arrimaha daraagiska daawada qiyaas dhaafka la isticmaalayaan insha Allah waxqabadkeeda ciidanka booliska Soomaaliyeed way wadaan wixii hadda ka dambeeyayna todobaadla warbixin joogto ah la bixin doona waana mahadsantiin.